بسم الله الرحمن الرحيم وعن ولاكسان داوديه الميل كاستو دنيده كجوجتان هلكني وا يونيفرسال تي في استوديو هان كلنا حي مغالده هرغيسا وان وركي عالم كاستو سيد يغا سو غدبن اي قودوبدا اوغو واوين اي وركنا وها كاميدا مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود يو وفتي بلارن وهو قامين ايو ايا وحا لغو سو دوية مقالدة بلد وين حرونتا قبل كهيران رئيس الوزراء دلك جبوتي ايا وحا وكا قيب قلي مناسبة لغو حسيي مال انت عالمي قاه حقوق دا عرورتا وزيركا وزارة دا هرمارينتا مالية دا سوماليا دكتر سعد علي الشيره ايا وحا وكولا لغا تقودي قد قالها اقولها وكيل دا سوماليا لان سيدو كلاورك واحد كم مغري دونتان قدوميها اقل كاسر ايه سوماليا عبدي حاشي عبد الله ايا شير قدوميه كولان كا قدiga جوجتدا اه اقل كسره وركينا عاوا ايا واحد كو مقلي دونتان فريتان كوبكا كوبدا عقتا ادونكا او عاوا كفر مدونا مقالدا دوخه دالكاسي قدر قودوباداس يو قودوبا كله اياد كو مقلي دونتان وركينا كو سو دوادا قودوباداس واغاك داوديال ميل كاستو جوجتان هلكني وا يونيفرسال تي في استوديان كلينا هي مقالدا هرغيسون وركي عالم كسي توسا ايديغا سو غدبينيو وركنا واحد لا سوتسين دونا حدي ربغا اود ليد مانيغو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين ان كوبيلا بي مدحويناها الصومالي حسن شيخ محمود يو وفتي بلارن وهو قامل يو ايا وحا ومانتا قاري مقالة ذا بلد وين حرون تقبل كهيران وريها يقا مصطفى عبد ايا وركاسين نوصو دري مدحويناها جمهورية فدرال كصومالي حسن شيخ محمود يو وفدو قامل يو ايا سو قاري مقالة ذا بلد وين حرون تقبل كهيران وحا قرون كديار دا وغاس خليفة مقالة ذا بلد وين كسو دوي مدحويناها مامول قبل يتكهير شاب اللعلي قول الله حسين ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gobolka madaxweyne ah salaanta diyaaro cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gobolka madaxweyne intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigii la socday ayaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Beledweyne waxaana uu kormeeray goobaha ku burburay qaraaxyadii 3 Oktoobar ka dhacay magaalada Beledweyne ugu horeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cusmaan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faafayn ka sii qasaaraha ka dhashay qaraaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne xafiiska gobolka Wakka madaxweyne ku xigeenka ku jira aqalka ah shoo buluugga oo bixi ka taagan tahay anna meel yar oo xafiis waxa ka soo xirtaa ka koobad markuu dhacan banaanka u soo baxay birta sukadeeda aanu taagan ayaa kala baxay waana ka gudtaa qotay hoosha waxa sidee wuxuu dhaceen horta gudaha sidaas ay ahayd halkan xaruntii gobolka bangaariyada iyo boostadii oo la soo furay waxa ahayd xaruntii aan xafiiskii hore gobolka ruba kana saasa oo waxaan maayay madaxweynaha dawladda goboleed Xiir Shabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dhawaan ay soo gabagabeyn doonaan howlgalada guud ee ka soconaya dawladda goboleed Xiir Shabeelle laakiin maanta meel muuqata ay joogtaa guula noo muuqato insha Allah hadii la raali ka noqdo idoon loo kala hirin cadawga wala iska dhameystira waxaad mararka tahay koofurta wubiga kabari Xiir Shabeelle meel fiican ay maraysaa degmada Aabeebana la isugu tagay ciidana insha Allah ciidanka xagga ka soo socda iyo midka inta ka socda waqti dhow is gaari doonaan kadibna wubiga ka dugaan soo jeesa doona ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee al shabaab ay ka geysan dalka runtii meelii aan tagnay laga xoreeyay cadawga meel aad iyo aad u qurux badan dadaal badan dadkeedii ay muujiyeen runtii aad iyo aad loo dadku u istaageen maamuladu u istaageen oo runtii meel fiican la gaarsiiyay dagaalka iyo dadaalka lagu jira nimankan waaye wax yar aan noo dhiman wax yar oo noo dhimana Ilaahay idankiis waa dhameystireyna mar dhow Musaf Cali Addu Universal TV Beledweyne ina kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday goobii qaraaxyada ay ka dhaceen 3dii bishii 10aad Oktoobar ee magaalada Beledweyne madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagoo ka hadlaya dagaalka dawladda Soomaaliya ay kula jirto xarakada Al-Shabaab waxa uu madaxweynuhu yiri sidan halka xalay leedahay shabaab in la waayo waayo hadii kala marar kale badan sidaan arkeen haddii koornoreen waa in shabaab in la waayo waayo
دولت غير شبيلة ودلا هيران وابنش اللي قبل العربي بقى شباب إلا وايو مركا إلى إذا كيس حل كين صوماليا وكجرا أمان دريم كرنا مركا شباب لوايو أنت شباب جو أمان مدريم كر أمان ما هن دلكم أمان ما دلكم سلاني أي ود منا يا طرف طرف ود منا يا رو هل هل قفي معانا بقول لك ود منا دت غالية عماش أكو بنتي أو قف قرحة ربك سد إيو كوح مال كشري سقر حلال بس إمام بالخدم قر حلال بس أنت كده حلبه مكاسين من عدوة وحب الريبين ونضد كنار وقولين شرفك كرامي عزي أنا وقولين وايد أمنيين ينبدين يدقنان شيهن يهرو مر نورولات إنا جارناهي شباب إنه وايد حرنتاي غير هيران ودول دولات كل شباب لنا وهيران قبل أودين وكاسين سعود إلى حب هذا ما تهلق الكسير مريا وأنا سعنا أنت كذب من سوامالي أظن وطمانة ديال ليرة ماشى سانة هدف كل نقطة سيان فول رمضان هي دبات ذان المرجع ذان أنا مالك سو تجنان هي تعزيده وأنا شباب وينا ديال ليرة مك أدي هذا وما سنتين أنت كل ما تالله ونحرسته أنت دعو عن تين يا بوك الله وبوك دايو إن كان إلهي نمو حي إلي دك الله لقدك عنا جي شباب وأنا نقرن ديال ليرة هذا وما سنتين وأكاد أبو ذيال كاسلا وحوا مدحونها الصومالي حسن شيخ محمود أو يسقو مانتا بوغدي قابيه قرح يدو كده عن صدح دي أكتوبر أي مقالة ده بلد وينه رئيس الوزراء دلك جيبوتي يا وحوا وكغيب قلي مناسبة بلارن ولا جحش سيء مع أنت عالمي جاه حقوق ده عرورتا وريها يا أحمد عبد الكريم محمد أي وركاس جيبوتي كصدري وزيرك وزارة هرمارينتا مالية سومالي لان دكتر سعد علي شري ايا وحاو ماتا كلان لقا تاي قدiga دقالها ايقلها وكيلة سومالي لان علي قماعير ايا وركن مقالة هرقيسة ينوغو دياريي سعد علي شري وزيرك وزارة هرمارينتا مالية سومالي لان يوم السولين كترسن وزارة سي ايا وحاي ماانتا كلان لقا تاي قدiga دقالها ايقنا عصيقا ايقلها وكيلة سومالي لان kulan kani oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland markii uu soo dhamaaday wax warbaahinta ugu warbixiyay wuxuu kulankaasi daarnaa Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland waxaanu yiri wasallatu wasalamu ala rasuulillah waxaan ka soo baxnay shir aanu la lahayn gudida dhaqaalaha ee guriga wakiilada shirkaas oo la xiriira shirarkii taxanaha يعني هرو وضلاهين شركة سوحة سؤالية جواب سيفي عمبان ونوغو لعي ونوغو لماضي ونوغو مهد علينية قدقة يقدومي هدو وحبو بحان تبانو منا شرحات ورت السيدة دبا دولده دين بويقاتان كابورن دين بالغرسة إما كو دمدن شاركين هدان سوقاتو ودن كتشبوتي وحلقو لي دين قاريسة هل بليون يلح بغلو مليون دولار ودن كيتوبيا وافريقيا فرتم بليون يا لوري هي كينيا ويلات دباتم بليون وانا دي كوس حسين كما خلدنا وايا ترينادا يي جيددكا يو ايربوردا يو ديكدها waxaa lagu wada sameeyay inta lagu sameeyay aan xitaa markaad weegto waxaan ilaahdaayeen marka loo eego wax soo saarka iyo deynta wadan waliba qaatay kunti aad iyo aad wadamada caam ahaan ay nooga sareeyaan inka wadanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay boqolkiiba 70 wax soo saarkooda sanadkii budget per GDP ratio ma kale waxa Ingiriiska lagu leeyahay sidoo kale Djibouti waa boqolkiiba dhowr iyo 40 inaka hadda isba barbardhigto wax soo saarkeena sanadlaha iyo deynta lagu leeyahay waa boqolkiiba hal kaliya aad bay yartay deynta 45 milyan ee runtii maanta hore sheegayna horta boqolkiiba lixii iyo kontan waxaan kala soo wareegnay dawladihii hore dawladda magma intii hore ee intan dambe markaa deegto runtii meesha lacagtu ku baxday waa kaabayaal waliba kaabayaashan dub u qaramaynay ayaa boqolkiiba 40 ka ah boqolkiiba ilaa 49 waxa ka wax la xiriira amniga amba saanad amba dee qalab ciidan ku baahanyay baabuur ciidan ku baahanyay oo loo siyaamado loo qaatay marka runtii aan waxan qabaayeen waxa naga lumiinayna jirin kaabayaal baynu siisnay waxa naga maqan dabcan de biil soo wareegayna wuu iska jiraan
وأنا وحادي ولا قرا سيف عم بان يعني أرن كانوا مارينا حفيز لما بانو سميني نظام بانو سميني we were computerized تذكر دين تلو دين أوله مثل بحيل لوجود لغو سياسي لغو تلاقي قدوميها قلها أقل كسرة الصومالية عبد الحاشي عبد الله يا شير قدوميي أكلن كجدي كتوقت ده قلها أقل كسرة وريها يجا عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي أيها وركاس وحوي نقص صدرة مقالة ده مقدشو قدوميها قلها أقل كسرة برلمان كجمهورية فدرالكا الصومالية عبد الحاشي عبد الله أو أي وهلين يان قدومي كحجين ككوباد علي شعبان إبراهيم يقدومي كحيقين كاللبات عبد الله علي حرسي تمع ده أيام ما أنت شر قدوميي كلانك قدقة جوكتادا إيقولها أقل كسراء كلانك أو أها كالفادي كاللبات كلانكي سكوبات قدقة جوكتادا قولها أقل كسراء أيا أغهرين قدومي عبد حاش عبد الله وحا أو وربحين كسيي قدقة حبراع يدا مهيم كاه إي أنويلين مرين حبراع صحدة أه iyo kulamo oo dalka Turkiga kula soo qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Stab intii uu socday kulanka xubnaha gudiga iyo gudoonka ayaa lagu falanqeyay xaaladda guud ee amniga Soomaaliya waxayna ugu dambeyn ansixiyeen in Senator Saciid Cabdi Xuseen Cawke uu ka mid noqdo xubnaha gudiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka oo horay u baneyay booskaasi mudane Saalax Axmed Jaamac gabagabadii senator professor dr ismaan maxamuud dufle ayaa ugu dambeyntii saxaafadda u faafayay waxyaabihii looga hadlay kulanka gudiga joogtada ee golaha aqalka sare maanta waxaan ka soo qayb galnay aqalka sare kulfadhiga labaad kulanka koowaad ee gudiga joogtada oo maanta yani kulan isku nimid maxaa ay to aqalka sare oo shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare gob joognay ahaayeen labada gudoomiy ku xigeen koowaad iyo labaad iyo xubnaha gudiga joogtada oo dhan runtii waxyaabo ajendayaal badan laga dooday ajendayaashu ugu muhiimsan waxay ahaayeen waa koow wuxuu ahaa warbixinta gudoonka oo yani iftitaaxa ahaa iyo qorshe howleedka muxuu ahayto kalfadhiga labaad tan saddexaadna waxaa xubnaha gudiga muxuu ahayto dastuurka xubinta gudiga dastuurka oo ayadana yani si ku meela loo sii ansixinayay oo la ansixiyey iyo waxaa kaloo laga hadlayay arrimo kale iyo muxuu ahayto sida arrimaha amniga guud iyo maxaa ay tahay waxyaabo kale oo maxaa markaas laga marmaana runtii yacni wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga dooday yacni qodobadii ajendaha lasoo hordhigay maxaa ay tahay shirka aadna looga dooday si fiican la iskula meel dhigay aad iyo aadna runtii uu ahaa mid yacni runtii kaabayay maxaa ay tahay baahida weyn oo ka jirto arrimaha weliba kalfadhiga labaad oo hadda yacni u bilaaban doono maxaa ay tahay qorshe wadeedkiisa aad iyo aad mid yacni runtii aad loogu nuxnuxsado ahaa oo yacni gudi kastana uu noqonayo inuu si gaar ugu soo shaqeeyo soona maxaa ay tahay bandhigo markii golaha la iskugu yimaado golaha maxaa ay tahay aqalka sare arrintaas ayaa aad iyo aad gudiga joogtada maanta ku tallaabsaday runtii waxay ahayd arrin aad miro dhal u ah oo shirkaasna uu ku dhammaaday runtii si wanaagsan oo runtii dood fiicanna laga sameeyey qodobada qaarkood oo laga dooday aad iyo aad gudoomiyahana si fiican u daadihiyey cabdixasiis ibraahim axmed oke tv universal magaalada muqdisho siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka bari ayaa ka soo horyimi heshiisyo qarsoon oo ay sheegeen in dowladdu ay la gashay imaaraadka carabta wariyahayaga maxamed maxamuud saciid madani ayaa warkaasi boosaaso ka soo diray waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha dega gobolka bari oo kulan ku yeeshay maanta magaalada boosaaso ayaa ka hor yimid heshiisyo ay sheegeen in xukuumadda puntland la gashay dowladda imaaraadka kuwaasi oo ay ku tilmaameen inaan si cad loogu soo bandhigin shacabka puntland siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka ka hadlay kulanka waxay sheegeen in heshiisyadii horey u kala seexdeen puntland iyo shirkadda maamusha dekadda boosaaso ee laga leeyahay dalka imaaraadka aysan waxba ka hirgelin islamarkaasina aan xilligan loo baahnayn in heshiisyo kale oo aan bulshada loo caddeyn ay dowladdu la gasho imaaraadka
مسؤول عن وحي أو دكتة أو بلارين أيوة الشيء جاي ما حد إنه ينوجي له مددي سواء مسا ما حنا نقول إنه ما هي مالك شيء يا شو ليه وحنا اللي سعي وصل جودين تيا ما وحويين با ما وحنا نقول قبسن كرا ما وحنا بدري بديل كلا وها تنين لين كلامنا تشان ورنا كم هاي مثل عقد جيس وياي جيس كسب وياي مركه وهاي هبوران هاي لينك ما مشروع وضاء ومدحوينها يوزير كيس إن أضيع ثانية هذا من ذات أقاشتي مد مذوب أن جوجر أنت صوصو نضد بين وحال السعودية كم كلين صوصو عادي مذهبين أما نوشك وحال من شيء هل بعدك تقول هي تاس تاس دكتور أنت صن كذا جبايا ريبوكي هذا وحال لي هاي إما ركس ولا وريجي ولا وريجين وهاي كله وريجين والله لسه سدد غلا بتربى الغدري هنجر بالو سمي وارجني ودوين كي جاي ولا سمي لكن من قالنا وحي ما لقش جو أي جليا أنت لقي هاي محل نقول إن هاي وحين هو الملك جميعي يعني وحبا ذا إنفورميشن بدن بقى مكان أو كوكوان ماذا حوينا وزير كوا إذا بحنا ما كمش كويدين أيه اللي كورها اللي بورك واجب قبلي حبا وسجل سعر يعني إنفورميشن كهين ماركا اللي بورك حالك سلفت يسو وبندق ما هو حد مسؤول كأنك جاء ومذهبين هاي سجئين لو ولا يسمح كل نجم هذا وإيمان يقبل إيري حق بنقول إن هاي نسيج إنفورميشن كاس ورمذهبينه نوشك وحاقو ده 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 بيدمي نوشك وفكر إن عقل ما نقوله لكن أنا يكلي عقل له أنا يكلي أو حركة عقل مرهن وحنا يبحنا ده صار مش طال وحنا نوشك ده من معارضنا ذلك ما هي كلي يا بالي أدي حكومة دامي على مسؤوله ذقنا هدانا كله ده وحنا نوشك نوشك وحنا أضوضه نوفا فاي سويري نحل إنه كل شركي هانتين تلك بالي إنه كده صدي انتبه إنه الجوعيان نحل إنه كفائينا قرا لسه سمعوا ذم حالي لهذا لكن مجهول بدل كأنه كجرا وير ربع كل اللي يكوي هيو يهود إيو إمارات إيو بلايا إسوادته بدل كأنه كسو دولة ودولان نكل أوران جري محمد عبد الله فرماجو وحا وصخد عودن كواودي إلي والله وكع يو كعيتان كما هيني ونجانيني بلا يدا ودي إلي أو وصخد إني شو قليانينو با أم كوضو أها وحا لينا حصروا نقا علي إمارات نقا علي أو يهود نقا علي ما أقولين ما أقولين تلك غيبا كده قنتا نقوم صومالي وو أقولين هذا سكمر مويد ذلك أنت هكذا جنتين أودك أنا حق يجمع وامايا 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 دينك مركب عن عدير كلنا دولة الإمارات هدوا علينا ليه وضد رسالنا ونقل العربية كده هي فرجلين تين عيد كين واحد نقول ده واحد صوت سنة قداي هاد عيد باش لو قرايا بليدي نودونا دي بعنا هاي إلا قط سامي جدو إلا وقسيم جدو كابدا دقاية سريك بعد دقاية إنت ميت قفل وشيك من نمجد ورا نسكن بين دقونا اللي هنا لما يح ومدنا بمحمد نوتهم إنه إنت إنه سجى إنه بحراء نسكعل إنه وحسوء إنه إسد الله ودن كينا إنه قاله حولهنا إنه قاله بدنا إنه قاله وقلت إنه بحراء قدها إسكدع إنه كود بدنا وإسكدع إنه محمد محمود سعيد يونيفرسيتي في بوساس مسؤولين كترسان دولة الصومالية أي وحى أي كغيب قالين كل نحس يدعون له قسمين هاي الله أن حريست سحر الشيخ حسين عثمان أو أول الانشرتين نبضة يقرن ديسك الصومالية أو دوان كوغيريو تيم قال دا مقدشو وريا هي قسادي عبد التهليل أي وركن كسودري مقدشو اللي بعنا كترسان بارلمان كدولة الفدرال كصومالية يقار كم إذا كوا دولة جبلاتية ضلكة مدحوين الكحيان كلا بعض يا دولة جبلات كشوبلان عبد الغادر حاتم محمود لوجا داري سياسيين يا مسؤولين كلا يا كقيب قلي كل الدعاء يا حسام والله سمي الله ونحرستي سهر الشيخ حسين عثمان عود الرقاق شرتين نبض يقرأ نبض الصومالية ودوان جريوتين عيال لقوا قبتي مقال ذا مقدشو كل أن كدعاء وحى وهرين كهالله قار كم إذا دتك سيدا في عنا يسوع غانين سهر الشيخ حسين عثمان كواصوت المامي دور كمال حمد وياي كل هيد قرن ديسك الصومالية وحنو كمر خاتفرين
وأن إلى هلتوجينا إن أي أتاجنت ومدى الصوماليات أوردن وأنا أكل السكينين سيدا أي منك بعد كده جيسين إنسان سأدرت يد حسك وحن كل حسين نوام حي إن هي تقف من أكسم وحن إله كبر إن سبحانه وتعالى إنه جد الفردوس وقليه وحي تعالى مركز تا وأيقها من يسي وأيام من سنين إن أركي دونتو صومالي أو سيدا جاشاي نقطة صومالي أو سيدا جاشاي نقطة مركا وحن رجينا يا أنت يا ركضم بيسأنا أرنو صومالي أيقها من شرتي oo jacalay ilaa arko taas oo ay tusayso ku tusayso Soomaalnimadeeda iyo sida uu jacashay qarankeeda iyo sida uu jacashay dadkeeda shacabka Soomaaliyeed inuu wanaag iyo sharaf ku noolaado marka runtii waxa ay ahayd maamo Soomaaliyeed wanaageedan waxa ka garanaysana kamida waxyaabaha qofka muslimka lagu garta ama maarta cibaadada waxa kamida qofka Ilaahay markuu wanaagiisa iyo qiraayo wuxuu u dheereeyo cimriga عمرك الوارد ما شاء الله سديتي لبس نجاري داد مينس وحعدين سا وناجي يوح سمينسي أعماشي يوم دو سمينسي وحكلو جل مارت محوا أنت ما كسوق بقش دوكتي هذا مارت محوا أتمت جناسي دو كتوكتي أنت مارت محوا كسوق بقش أنت ما أنت أتاعن قرك استأصل مالية برجي دولة دي سياد برانا الله ونحرس وحيكو هذاي قف ماركته ريالوه دولد مركي دنتنا وحي كدن بيه وحي اهد هريال كلا اي اي اهدي دولده اللي سورد ساي او لغا صوب باللابو دولده او هقامنا اي مدحوينه اي اقو الرئي علي مهدي محمد جبوتي عبدي غاسون وحي كدن بيه ودن وحي اهدي هريال سيدو كلا وحا قولان كهذا لكا تشيدي حلبان فوزي يوسف حاجي اذن حلبان محمد عبد الرحمن نظيف وزير دولاه وسرد عافيماتك الصومالي دكتور سمرين محمد يقدمي كحجين كبرلمان كدولة قبلتك قل مذوق فاضم عبد فاندى ما تقبل حلكاري سهراي انتي كل قد بهنيدي انت تقبلي قبيداي انت تقول كمان صوتي كوبابي انت تلا غرفيني سي انت بيرجلين اي وحشاق نوغران غرسي حوانك يا شعبك انت تقارك وقدو ضي قبل دعي يا واجي أنت تقارن دفاعي سي دمان أونكا وود أجي هاي أنت وحجرنا يسا نزار شو حسين الله هو نحرسته وحياة هاي هوية قرن وحياة هاي سيدا لقش كي يقف سياسة الصومالية سامي وين كله لقب لا بأساس كي دولة الصومالية إلى يوم ما تو أنجوجنا أي سي عطلة رقدا موقتهي دمان مركلة في السياسة xilligii hore oo dawladda Soomaaliya laba qaybood baan ahay qaybti hore oo wanaagsanayd oo aan dalku u deganaa na waxay kaga jirtay xuunka waxay kaga jirtay laf dhabar bay ahayd qaybti dambe oo burburkana toosinta ayay qayb weyn ka ahayd saas daradeed waxaan filayaa hooyo aad Soomaali u qabatay hooyo wixii ugu sareeyay oo qabalnayd ayay qabatay marka la fiiriyo insha Allah maalin kalena waxaan sameyn doonaa si isbishal aan uga sheekeyn doona taariikhdeeda gogol kale ayaan sameyn doona oo aan ugu talagali doona dhaxalka ay u niyeysatay carruurta Soomaaliyeed inay museum sameeyso dhaxalkaasna ay gaarsiiso insha Allah I'm sure already carruurteeda raadkas waa laga arkaa annagana waa kaabi doonaa hadii la yiraado waana sameyn doona Soomaalina waa ugu deeqi doonaa inaan khibradaas u soo gudbina hadii la yiraado dhamaana waxaan ugu tacsiyeynaa meel kasto oo muxuu aha maanta codkayga maqlaayo in eedo muxuu ahayd waxay naga mudan tahay inaan u duceyno waxaan ugu duceyneynaa Jannatul Firdaws Ilaahay idinkiisna waxaan u sameyn doonaa wax kasto oo ay naga mudan tahay meesha ay maanta taalana waa ka sii qaadeynaa eedo muxuu ahaa taariikhdeeda halkaa lagu soo koobi karo Hadiya Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Warsamo Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ka mid ah caruurtii Sarasho Xuseen Uusmaan ayaa ka mahadceliyay kulanka ducada iyo xasuusta ay hooyadood loo sameeyay walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan dalka gudihiisa iyo dunida daafaheeda kuwa ku nool madaxda dalkayga iyo shacabkaba naga gudooma mahadcelin aan la soo koobi karin innagoo idinkaga mahadnaqayna sida aan kala harka iyo hagaarshada lahayn ee noola qaybsateen tacsida hooyo Zahra Sheikh Xuseen hooyo waxay ahayd هيئات سمفل أو لحظة سنة جرتو أو هيئات دي ولي جيت شتي ما يعلن يا إيه وحي كلو أهد
هل دونر إيه هل دونر قف واللي يقول حكومة درسن أيدا دونر كأهد مركا إيه وحكلو أمي يمسن هاي أدي إذا وحكا ما لهين مسوق ماسوق قف البنا إكوالو أها مركا تاس مهم أهد يونيسف يو إن جي أوز وحن أور داي ويكوه ريسي كوهنا قوان داري مغا قويس كرمان زال شمسين وحن قوية كغالة إن يمانت إن عندها قيستان أسقاني خصوصاً مغزار إنت إن عند المشا قبلو مغاني دينيا سيك فاقعين لغا ورمو معمدا سيد عبدي تهليل يونيفرسال تي في مغدشو waagaag daawada ayaa halkaan naga la socotaana waa Universal TV Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa warkii caalamka si toos ah idiga soo gudbinayo jaamacad cusub oo markii ugu horeysay laga dhagax dhigay degmada Baardheere wariyahayaga Ahmed Umar Saalihi ayaa warkaas ino soo diray maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo odayaasha dhaqanka ururka weynka iyo xagaradka degmada ayaa maanta ka qayb galay dhagax dhiga dhisma cusub oo markii ugu horeysay yeelan doonta jaamacadda Baardheere iyadoo dhismaha jaamacaddana uu yahay mid isku tashiya ay ku dhisan doonaan bulshada deegaanka gudiga hirgelinta jaamacadda Baardheere oo ka hadlay xaflada dhagax dhiga ayaa sheegay dhulka jaamacadda oo ah dhul ku filan in ay EBN sanadkii 2005 ilaa xilligan ay soo suurta gelin in jaamacad laga dhiso Baardheere balse haatan ay rajo ka qabaan dhismaha jaamacadda Baardheere wakiilka gudiga hirgelinta jaamacadda Baardheere Xuseen Xasan Shaaciye ayaa sheegay bulshada deegaanka iyo qurbujoogta ka soo jeeda gobolka in looga fadhiyo ka qayb qaadashada dhismaha jaamacadda oo ahmiyad ballaaran u leh bulshada deegaanka maadaama ardayda dhameystay dugsiyada sare ay waxbarasho u doontaan magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale marka jaaliyadii marka arintan soo abaabushay aad bay u maasan yihiin barnaamijkan marka waxa weynaan waxa maanta waxaan isugu nimid in arintan ayada ah jaamacadan contribution lagu dhiso dowlad dhaqaale ka yimid jaamacadda looma hayo kambaniyal waaweyn lacag dhaamxo aha dhaqaale ka yimid looma hayo hay'adad looma hayo laakiin contribution in lagu dhiso qof walba qofka neef kale neefka u bixiyo qofka boqolka doolar u hayo boqolka doolar u bixiyo qofka kontonka doolar u hayo konton doolar u bixiyo danta iyo ujeedka macnaha ay jaamacadan loo aasaasay maxaa aha loo abaabulay waa nidaamkaas horto salkeeda waa saas inaad salkeeda ogaataan jaamacadan waxay ka dhaxaysaa Baardheere umada degto oo dhanba ka dhaxaysaa qaas cid ay u tahay ma jirto jifo uma aha qolo kale uma aha deegaanka Baardheere bay iyo boqol bay iyo maxuu aha gedaba inta degan ee jaamacadan ka dhaxaysa jaamacadan in la helo muhiim weeyo muxuu aha gada dhanba ka dhaxaysa jaamacada muhiim weeyo in la helo qaar kamida odayaasha waxgaradka iyo ururka haweenka degmada Baardheere oo ka hadlay xaflada dhagax dhiga jaamacada ayaa bogaadiyay talabadan oo ay sheegeen in ay ka turjumayso horumarinta waxbarashada deegaanka baahi weyn loo qabo sidii degmada ay u yeelan lahayd jaamacad jaamacada faa'iido weyn yani inta kulugaana Baardheere degmada Baardheere markuu neena gaar ahaan wili Baardheere ahaan nawaahigeeda Baardheere noo hadda dhibi dhibeen qobnad jaamacada sida haddu gudiga oo maamula haya jaamacada hormuudku ku ah sida jaaladiya la hariireen barnaamijkaas dhibaatooyinka Baardheere leen gooba waa arin aad u aan ka dhawaayeen arintaas iyo idan kama hasantin arin dhisheen hool qobada oo shaqsi ma qobada waa bulshada oo qobadaas laakiin hoggaan balet laakiin noo dan qadaw haduun eena degmada Baardheere odayaalshee anoo ku turjumaanow aan baahayna jaamacad deegaan oo jaamacadan ka yaalna ma leh gobol jaamacadan lahayn ma leh soo imaanay ina dhagax dhigno jaamacadda degmada Baardheere oo jaariyadaha naga reesade ilaahay maanta uu soo waafajiyay inay karaan inay dhisaan jaamacadda degmada Baardheere booskeedana filayo 20 sano inuu gannaa oo yaalay meeshan 20 sano ayaa hadda inta ka dhaxaysana wax isku day ah iyo wax qaabilaad ah iyo wax dhisida midna aanan helin waxna la hanbayay malee hadal waa taga waa dhamaaday waxaan ka daba tuur anaga waxaan leenahay hadal inta badan waa la qaatay kaliya waxa weeye anigu hadda waxaan maanta isu taagay ama la igu soo dhaweeyay inay tahay codsi aan ka codsanahay jaaliyadaha degmadan Baardheere ama gobolka Gedo u dhashay in ay arintan haddii aad qaban qaabadooda ay qaar ba ku leeyihiin inta aan ogeyn ama aan ka qayb galin iyo intaba in jaamacaddaasi degdeg loo dhiso
gabagabadii xafladda dhagaxdhiga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo ka hadlay xafladda ayaa soo dhaweeyay dhismaha cusub ay yeelan doonto jaamacadda iyagoona ballan qaaday in si isku tashi bulsho ah ee dhismaha jaamacaddan ay kaga qayb qaadan doonaan jaamacaddii Baardheere runtii inay noo dhisanto xilliganba arday fara badan ay wax ku bartaan way fiican lahayd laakiin ma suuragelin sababteeda qoladii hore noo dhaxaytay dowladda ahayn waxa noogama qaban dowlad gobolada waxa noogama qaban annay ka bulsho ahaana waxba kamaana qabsanin saaka marka duu ilaahayna ma kaliyay inaan dareenno inaan wax qabsan karno waa ilaahay mahadii runtii jaaliyadda haddii anagu aan dad bilaadan baa wax qabsanayo oo fikirayo oo dambiir iyo dhigdan qada adaan noqono ummada kale waxay kugu tacdi karaan kugu sacdeen haday tala tahay haday tusaale tahay haday dhaqaale tahay qofka duu asaga dhaqaaqaya ummad waxa ku darsanaysa markay ugu yaraato fikir bay kugu dhisan dhaqaale kugu dhisan qof walba ku caawinaya laakiin qof meel asaga iska fadhiyo oo aan dhaqaaqayn oo albaabka wasaqda u taalaan iska qaadi karin cid wax taraysa ma jiraan saaka marka waxa ilaahay mahadiyaa waxaan aaminsanahay kaarree Baardheere ahaan dadka qurbaha jiro iyo kuwa qoraxda jooga intaba haddii isxilqaan ay sameeyaan oo isku darsadaan in la dhisi karayo jaamacaddan rajo cabaar aan sugeynay oo wax badan ilaa iyo 12 sano barnaamij aan sugeynay baa saaka inaan si isxilqaan aan loo dhagax dhigan garanay ilaahay nagarasiya alxamdulillaah baan leenahay haddaan nahay reer Jubbaland saddexdan gobol oo Jubbaland isku yiraahdo dhibaatada aan qabno waxa ka mid ah oo jaamacadaha xamar loo aaday ama meelaha kale loo aaday dhibaatada aan qabno waxa ka mid ah in gobolka Gedo dadku wax bartay boqolkiiba 90 ay gabdho ay yihiin marka waxaan noo baryay waa cusub haddaan nahay reer Baardheere marka waxaan ku boorinayaa ummada reer Baardheere aan baaq ugu jeedinayaa inay meeshaan jaamacadaan la dhaxdhigay in jaaliyadda dibadda iyo gudaha iyo meel kasta ay joogaan qof kastaba uu istaago reer Baardheere iyo dadka caalamka jooga islaamka ah khaasatan reer Gedo khaasatan reer Jubbaland wixii u mana sheegto inay jaamacadan u soo istaagaan because gobolkan Gedo cid ilaahay aanayn u maqan malaha Ahmed Umar Saliixi Universal TV Baardheere culimada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi ay ku soo dhaweeyeen Dr. Ibrahim Yusuf Abdi Ibrahim Raiz wariyahayaga Saciid Qarafaan ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi. Dr. Ibrahim Yusuf Abdi Ibrahim Raiz ayaa habeenkii xalay ahayd waxa culimada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Sheikh Ibrahim Raiz ayaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee naadirka ah ee ka gaaray darajada ugu sareysa cilmiga diiniga jaamacadda Islaamiga ee magaalada Madiina Al-Munawwara ee dalka Saudi Arabia, gaar ahaan qaybta Al-Da'wa wa Thaqafa Al-Islaamiyya. Dr. Ibrahim ayaa sidoo kale qoray kutub diini ah oo ka hadlaya funuunta kala duwan ee diiniga oo ay ka mid yihiin akhlaaqda, qiyamka iyo dacwada. Qaar ka mid ah culimada Sheikha soo dhaweynta uu sameeyay ayaa hadlay, waxayna ka warrameen dadaalkii dheeraa ee shuuqa uu cilmiga ugu baxay ee qaatay muddo ku dhow 20 sanadood. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Dr. Ibrahim oo muddo dheer waxbarasho ugu maqnaa dalka iyo ummadda ka maqnaa. من سلك طريقا يلتمس به علما كمغنا الى مرحله اذو ناكسان وكغاري هر دكتوره اسنا وان امهد عنينا جزاه الله خيرا وحنا لين هي اهلا ومرحبا بك في بلدك واهلك واولادك ومدنا وحان اغو باقينا ان اي كفائديستان cilmigaasi sheekha uu la soo laabtay isna waxa uu ilaahay waxaan ugu baraynaa subxaanahu tacaala inuu siiyo qabuul iyo tamkiin uu siiyo naguna anfaco cilmiga oo sida ugu wanaagsan ugu faa'iideysan karno waafajiyo walilana hadhawow mar labaad mersadaad hadhawow walikalena welcome with all respect you deserve it is our great pleasure to welcome you walisto kalakalena karibu mgeni njoo mwenyeji apone kaleno gadiyadi ya kinkadarahayna edhi edhi handawaw adhi ya khayartiki iljerti helka wa sharaftale walisin lena ahlan wa marhaban bikum fillahi ahbabnakum wa bil khayri dhakarnakum fa'inu Allahi tara'akum wa salamu Allahi tahufukum
دكتور كسودو غرغادي كسودو ولالها كسودو غاما فران كسودو غري لغاجي هاي كسودو غرغادي هويو ايضا او روب يقبو دران وجرو حلي غنا وياي حلي دمبي او سديت ساعي بر يوحي كسد دمبي يا الى يو عاو هل ساعه هل كان كوتاغنين مركا دكتور وحن كلنا هاي اهلا وسهلا ومرحبا بكم بارك الله فيك asagoo inooga yimid xagga iyo suuudiga kadib muddo dheer 15 sano markuu xagga akhris u joogay ka horna ibraahim asagoo aad u yar oo inta ninkaan la dhan muhammad ayo tacliinta ka bilaabay magaalada garissa ila sanowii uu ka bogo madrasatu najaah uu ka baxo ka dambe halka iyo suuudiya madinatul munawwar oo jaamacadda halka ka galay ila doktornimo uu ka gaaro aad baan u faraxsanahay caawa intaan doonayna aniga Yusuf ahaan Ilaahay baa mahadle waan helo sida hadda uu yahay Sheikh Ibraahim taas oo tan aad ma aragtay u jecla oo ku faraxsanahay marka jazaakumullahu khayra intina ka soo qayb gashay halkan iyo soo dhaweyntana waad mahadsantihiin ugu dambeyntii ayaa waxa warbaahinta la hadlay Dr. Sheikh Ibraahim Yusuf Abdi Ibraahim Rais waxaan uga mahadceliyay culimadii soo dhaweeyay sida qiimaha badan ay ugu soo baxeen Nairobi waxaan ka tagay taqriiban 2006 waxa barasho waxaan u aaday xagga Madina Munawwara Jaamacadda Islaamiga ee Madinada Munawwara caawin oo u jeedan 2006 ka bilaabo ilaa 2022 waa xilli aad u dheer iyo fatra dheer weeyaan muddo aad u dheer weeyaan taas oo ilaahay mahadiisa ilaahay wuxuu leeyahay in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadiid قال تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها قال تعالى وما بكم من نعمة فمن الله نعموين كصدن وحأصونا إلهي سبحانه وتعالى وتوفيق من الله ونعم إلهي سبحانه وتعالى إجل خاصة أنت سوى مهد إلهي سبحانكم هذا أنت أسكدب وحنكون شكرنا يا كم مهدنا يا أول بتهنية يهم بليه ما تقدر ولا لها هل كان يوسف دوي أو حل الدم بأيتها أو وقت آد الدم بأيتها راب جرو أو سوجي وقت هذا iyo naftooda iyo maalkooda iyo maarata wax walba soo horay waxa la jazaakumullaahu khayran Suuq Rafaan Universal TV Nairobi munaasabad ay ka qayb galeen wasiirka gaashaan dhiga dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale iyo Xilibaano ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay sanad dugsiyeedka 2022 ee Tesla School oo lagu qabtay magaalada Nairobi marka leh wariyaha ayaga Saciid Qarafaan ayaa warkaas Nairobi ka soo diray wayajma'una fil iba'il haya munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyay sanad dugsiyeedka 2022 ee Tesla School oo ay ka soo qayb galeen madax ka socday dawladda Kenya sida wasiirka gaashaan dhiga dalka Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanada kale ah Yuusuf Xasan Cabdi iyo Maxamed Cadow ayaa maanta waxa lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala deegaanka Limuru ee duuleedka caasimadda Nairobi. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay maamulka macallimiinta ardada iyo Sheikh Maxamed Cabdi Malo oo ah gudoomiyaha Tesla School. Dhanka kale xaflada ayaa waxa lagu gudoonsiiyay ardaydii qalin jabisay shahaadooyin muujinaya cilmiga ay barteen. Yasin Baynaxo oo ah maamulaha Tesla School ayaa munaasabadan soo qabanqaabiyay dugsigan ayaana ah kan kaliya ee Kenya ku yaala kaasi oo ardaydu si wada jir ah uga qaadanayaan shahaadooyin sarsare oo ah maadi iyo diini. xildhibaanada goobta soo xaadiray wasiirka gaashaan dhiga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo gudoomiyaha Tesla School Sheikh Maxamed Cabdi Umar ayaa munaasabada ka hadlay iskuulada waxay hoos yimaadaan Mumtaz Group of Schools ayay hoos yimaadaan iskuulada dhowr aba muasada ay leedahay kan hadda aan fadhino waa wiilasha secondary-ga ah oo labada qaybood isugu jirta muxuu ahay qaybta systemka Kenya iyo British system-ka labadaba isugu jira ayuu ka kooban yahay sidoo kale waxaan leenahay oo muhasada hoos yimaada Itqaan Integrated School oo isagana primary ah oo boarding iyo day isku jira xaafad Islii buu ku yaalaa qaybta section 3 buu ku yaalaa ayadana waxaa inala jooga muxuu ahay manager-kii baa inala jooga Xasan iskuulkaasi isagana caruurta qaybaha hoose wax ku barta qaybta saddexaadi waxa weeye waa iskuulka Mumtaz Girls of School baa la dhahaa wuxuu ku yaalaa Nakuru waa gabdhaha asaguna British system-ka iyo qaybta kaleba uu leeyahay wuxuu ahaa 844 oo Kenya system-keeda
iskuulada sa hoos yimaado kuwa gabdho kuwa wiilal primary secondary kulli muasada iska leh waxa loo aasaasay waxay ahayd in caruurta wax baranaysa oo diinta baranaysa waxaan u jeedaa iskuulada baranaysa in ay diintoodana wax ka yaqaanaan oo ugu yaraan ilmuhu uu garanayo qaabku ilaahay u caabudi lahaa oo diintan uu sheeganayo oo ku abtirsanayo oo hooyo iyo aabo uu ka dhaxlay inuusan marti ku noqon inay wax ka fahmayo ugu yaraan qur-aankii farbarkii in diinta wax laga fahansiiyo cibaadaadkii loo saxo ciyaalka meeshan lagu tababaro oo tababar diin iyo lagu siiyo iyagoo ay khudbadda isu akhriyaan hadda iyaga khudbadda jeediyo khudbadda jumcada ayagaa isu akhriya oo waa lagu tababaraa ardada kuwa qalin jabiyey iyo kuwa sii wataba waalidiinta dhammaantiinba aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimaado meel sidan oo kaleeto u aad iyo aad u quruxsan jawi sidan oo kaleeto u wanaagsan runtiina sheekhaan ku lahaa soomaalidu heerka ay gaadhay ayay muujinaysaa maanta meeshan quruxda badanayn joogno asxaanta ka mid ah waxaana loo baahan yahay inaan mataqaanaa ee habkan hadda aan halkan ku hayna ee iskoolkan uu ku dhisan yahay ee jimcisay waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii diimayd aan sare u qaadno aan ka dhigno mataqaanaa dadaal iskool walba ka muuqdo si ubadkeennii iyo jiilalka soo koraya ay u noqdaan kuwo diintana yaqaana waxbarashadii maadiga ahaydna gacanta ku haya iyaduna iskuulkan waa iskuul cajibli anasaaka markuu sheekay tesla horta sa intee ku taallaa wiil aanaan ilaaba balfiir hamani kilometers limuur intee ka taallaa nin dareolkii weyn wuxuu yidhi tesla aanaan garanay maraan tegina 20 minutes aan ku imaanay weli waxaan dhihilaa hadda sheekh suu sheegay waddamada soomaaliya u haajirayso masaarida turkiga waddankan ayaa idin ka fiican wuxuu idin ka fiican yahay waddankan qeyb ay soomaalida ku leeday way degan tahay waddankeeda waay iskuulladan lakiin dhallinyaradan weliba dadka qurbaha joogaan la hadli meeshan ayaa fiican inaad caruurtina keysa waa weather fiican hadda kole waxaa maanta waxaa la dhihi waana jeclahay waxaa lihi iskuulkiia tesla aadan baraa waxa kuleh zaa-id aan u jeclay maanta ge facebook la geliyo laakiin waxaa ku fiican dowladdana waa ka wareegsan dowladdana waa ka wareegsan waxaa yuusuf xasan iyo cadooya maanta fadhiyana aadan bare waa laga wareegsan laga daa meesha aanay imaanin sheekhan iyo dadkan waa la dulmi lahaa nimanka soomaalida meeshan maxaa geeyey dhulkaana ay qaadan rabaan sicid qarafaan universal tv nairobi dawdal gabagabadiina waxaa magaalada dooxe dalkaasi qatar caawa ka furmay koobka kubadda cagta adduunka ee 2022 oo ay marti gelinayso waddanka qatar koobka adduunka sannadkan ayaa noqonaya markii koobaad ee lagu qabto bariga dhexe sidoo kale waxa uu noqonayaa markii koobaad ee waddan muslim ah uu marti geliyo koobka kubadda cagta dunida waxaa caawa ciyaarta koobaad lagu furi doonaa islamarkaana cagta istari doona xulalka ku kala ciyaari doona waddamada dalka qatar iyo weliba dalka ecuador dalka qatar oo caawa kooxdoodu amaba xulkoodu ciyaarayo ayaa marti geliyay koobkaasi waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota dunida koobka kubadda cagta dunida ee lagu qabanayo dalkaasi qatar ayaa waxaa ciyaari doona amaba kasoo qayb galay 32 waddan oo ku tartami doona madaxda kasoo qayb gashayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele wixii wararaa iyo weliba warbixinada kala duwan ee ku saabsan koobka kubadda cagta adduunkana waxaad kala socon doontaan t v-ga universal qodobkaasi daawadayaal guniyo gabo ayuu waxa uu ahaa warkii t v-ga universal oo si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha t v-ga uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseena warkan mid lamida intaa ku kulmi doona dhammaanta iyo waxaan idiga tegannaa nabadgelyo